السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أو وناكسن داوديال ميل كستو دونيدا كجوكتان كسو دوادا برامج كارماها سياسة ورقات وحليدان oo kala aynu idin soo gudbino qodobada maanta aynu idin hayno waxa ugu waaweyn guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo kala diray guddiga maaliyadda ee ka shaqeeya musuqa xukuumadda xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan golaha baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo loo hanjabay maxay tahay sababtu barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa xildhibaano dacwad ka gudbiyay shirguddoonka kulankii maanta baaqday ee baarlamaanka maxaa ka jira mooshin la diiday banaanka inuu yimaado oo gacanta u galay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya golaha iskaashiga dawlad goboleedyada oo war ka soo saaray go'aankii shalay ka soo baxay aqalka sare ee lagu xalinayo khilaafka u dhaxeeya iyaga iyo dawladda federaalka taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee jooga Afrika Muqdisho ayuu yimid kulan gaar ah ayuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii looga hadlay kulanka barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo dhameystiran oo goor barnaamijkaas ku daawataan ku soo dhawow Dilaal abka Dilaal waxa uu ka caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga si fudud isaga iibi geli sawirka shayga aad iibinayso geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso ku dhufo post la hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wada hadalka lana wadaag sawirro iyo location-ka ka dejiso abka Dilaal Google Play Store markale kulanti wanaagsan saaxiibayaal waa 28ka bisha 11aad sanada 2018 haddii aynu ku bilaawno barnaamijka guddoonka golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga miisaaniyadda maaliyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka xukuumadda golaha shacabka dawladda Soomaaliya warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka isla markaana uu ku saxiixan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Mudee ayaa lagu sheegay in la kala diray guddigii maaliyadda ee dhawaan soo gudbiyay musuqa lagu eedeeyay xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre waxa sidoo kale warqadda lagu sheegay in sababta kala dirista guddigan ay tahay xubnaha dhexdooda iskhilaafay isla markaana isku hor qabsaday fadhiga baarlamaanka warqadda ka soo baxday Mudee sidoo kale waxay u muuqataa mid kala diristeeda uu soo jeediyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo si dhow ula shaqeeya xukuumadda arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhawaan guddigan ay soo saareen warbixin dheer oo ay kaga hadleen arrimo musuqmaasuq oo lagu eedeeyay xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre taas oo fadeexad ku noqotay kala dirista ayaa muujinaysa in awood ay kala dirista xubnahan waxay muujinaysaa awoodda xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre ee ku dhex leedahay baarlamaanka xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex taagan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana la sheegayaa qaarkood in loo hanjabay iyadoo la tilmaamayo xukuumaddu inay faragelin baan ku hayso kulamada baarlamaanka waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanku maanta dacwad ay ka gudbiyeen shirguddoonka kulankii maanta baaqday waxaa maanta baaqday kulan la filayay inay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo muran uu ka taagan yahay qaabka guddoominta baarlamaanka halka uu dalka ka maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa kulankii labaad ee golaha shacabka ka baaqday toddobaadkan iyadoo isniintii la soo dhaafay iyo maanta oo Arbaca aan suurtagal noqon in baarlamaanku shirkooda maalinlaha ay qabsadaan guddoonka baarlamaanka oo hadda ay ku sugan yihiin Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa baajiyay kulankii maanta ee golaha shacabka iyadoo ujeedka lagu sheegay inay tahay inay yareeyaan kulamada baarlamaanka waxaana shirguddoonku maanta uu ahaa Mahad Cabdulla Cawad qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid hogaaminta kulankii dhacay Sabtida aynu soo dhaafnay golaha shacabka oo si kulul uga dooday warbixin guddiga maaliyaddu ay soo saareen isla markaana ku saabsan miisaaniyadda 2018 balse lagu soo afjaray markii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad oo raaligelin ka bixiyay isla markaana uu mamnuucay warbixintan mar kale inaan golaha la horkeenin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyay maanta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad
qoraal loo diray guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo ay diyaariyeen xildhibaano u badan xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dalbaday in tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sabab u ahaa baaqashada kulankii labadii maalin aynu soo dhaafnay baarlamaanku ay lahaayeen. xildhibaanadan oo abaabulan qaab xisbi ayaa bilaabay olole ku aadan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyagoo ku eedeeyay inuu la shaqeeyo xukuumadda isla markaana uu afduubay baarlamaanka. xildhibaanadan oo shir jaraa'id hore u qabtay ayaa ka hor yimid qaabkii loo maamulay warbixintii guddiga kala qaybsamay ee maaliyadda iyagoo sheegay in guddoonka baarlamaanku kulamada golaha uu afduubay. arrimaha baarlamaanka horyaal waxaa ugu horeeya xeerka hanti dhowrka oo gabagaba ah kaas oo isku hayaan xildhibaanada qaarkood waxaana la sheegayaa in xukuumadda ay kasoo horjeedo qaabka xeerkan uu qoran yahay. dhanka kale warar gaar oo ay heshay warqaad waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre faragelin xooggan uu ku hayo kulamada baarlamaanka sababna uu yahay inay baaqdaan. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka aynu la hadalnay isla markaana diiday inaynu adeegsano magacooda waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare Kheyre uu diidan yahay inay bataan kulamada baarlamaanku si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed oo taageero ay ka mid yihiin warbixintii muranka dhalisay ee markaasi arrimaha maaliyadda. guddoonka golaha shacabka ayaa la sheegayaa inuu gacanta ku hayo mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda isla markaana aan la ogolayn in bannaanka la keeno waxaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isla meel dhigeen in mooshinkan aan lasoo shaac bixin. Kheyre ayaa walaac ka qaba kacdoon kaga yimaada xildhibaanada mucaaradsan oo goor sii horreysay sheegay inay xilka ka tuuri doonaan waxaana uu arrintaasi u arkaa in looga badbaadi karo oo kaliya in la yareeyo kulamada baarlamaanka. hagaag daawadayaal qaybihii hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa waxay noo soo socda qodobo xiiso oo ay ka mid yihiin golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo war ka soo saaray go-aankii shalay ka soo baxay aqalka sare iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. balse haddaynu eegno xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre ay bilowday handadaad inay ku sameyso xildhibaanada ka soo horjeeda. xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in handadaad joogto ah uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyay walow uusan sheegin nooca hanjabaadda loo jeediyay haddana waxa uu tilmaamay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ay soo gaareen ilaa 5 fariin oo isaga loogu hanjabay sida uu yiri. xildhibaanka ayaa arrimaha ugu badan ee loogu hanjabay waxa uu ku sheegay inay tahay arrinta la xiriirta maaliyadda isagoo sheegay in lagu wargeliyo arrimahaani inuu faraha kala baxo. dadaad joogto ah oo ka imaanaysa dhanka xukuumadda oo la handadayo laga soo bilaabo meediyaha dadka shacabka ah mas'uuliyiinta qaranka. waxaa xusid mudan maalmihii hadda ay socdeen arrimahan la xiriira doodaha in ay barbar socdeen handadaado amni iyo siyaabo kala duwan u soo gaaraya in badan oo kamid ah hadday noqon lahayd sida warbixintii shalay ay soo saareen bahda saxaafadda haddii ay noqon lahayd waxyaabo fara badan oo runtii siyaabo gaar ah inoo soo gaaray. arrimahaas waa maqli jiray laakiin weli maanan aaminin yacni in ay dhici karto in nin mas-uul qarana intuu soo istaago ama uu soo waco ama uu soo hor istaago qof mas-uul kala ah ama shacaba ama saxaafad u shaqeeya uu handadi karo. laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inuu warkaas xaqiiqo yahay. aniga Cabdullaahi kula hadlay hadda anigu mana ihi qof handadaadaha aad ugu jilacsan laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inuu yahay runtii dhaqan aad u xun. maalmihii la soo dhaafanay fariimo noocaas oo kale ah ayaa aad ii soo gaarayay laakiin waxaan sida ugu habboon oo aan u wajahay waxaan ka qaata go'aan sharciya inaha ay qusaysaan la wadaagi doona. markay ugu yaraato 48 saacadii la soo dhaaf waxa ay soo gaaray 5 fariimood oo qaarkood si bareer ah la ila soo hor istaagay qaarkood meelo kale la ii soo marinayay laakiin anigu hadda dadka aadka ugu jirjilacsan handadaadaha kamid ma ahi laakiin waxaan xasuustaa ama aan arkay yacni dad ilamida oo quusatiino ku dhow inay shaqadooda qabsadaan yacni sabab la xiriira arrimaha handadaada dartood 48 saacadii la soo dhaafo kala hadii soo gaartay ugu yaraan 5 fariimood oo kala duwan. madaxda ugu sarreysa xukuumadda hadda jirta dhammaan waxay iga imaanayeen fariimahaas dhanka xukuumadda laakiin waxaan la wadaagi doonaa si sharci ah inaha ay qusayso. hagaag weli daawadayaal barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad ayaad nagala socotaan.
golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa war ka soo saaray go-aankii shalay soo saareen golaha aqalka sare ee ku saabsanaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray go-aankii golaha aqalka sare ee shalay soo saareen isla markaana looga hadlay arrimaha xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. warka golaha iskaashiga ayaa lagu sheegay in si buuxda go-aankaasi loo taageeray isla markaana aqalka sare dadaalada ay wadaan ay soo dhaweynayaan. golahu sidoo kale qoraalkooda waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin golaha aqalka sare inay kala shaqeeyaan sidii loo dhameyn lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. go-aanka ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu waxa uu muujinayaa inay kasoo dabceen aragtidii hore uga qabeen khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka. wahagaag daawadayaal qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee jooga qaarada Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana la sheegayaa kulan gaar ah inuu la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Farmaajo. kulanka oo ahaa mid u gaar ah labada mas'uul ayaa saacado qaatay waxaana looga hadlay sida la sheegay sida dowladda Mareykanku ay u xoojin karto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo in la dardar geliyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka wadaan gobolada dalka sidoo kalena la joogteeyo duqeymaha ciidamada Mareykanku shabaabka ay la beegsadaan. madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu u riyaaqay howlgallada ciidamada Mareykanku ay ka fuliyaan goobaha ay joogaan shabaabka kuwaas oo u badan duqeymo dhinaca cirka ah. kulanka waxa uu ka dhacay sida la sheegay xarunta Xalane oo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaana labada mas'uul ay isla meel dhigeen sida loo dardar geli karo howlgallo lagula dagaalamo shabaab. taliska midowga Afrika ee ciidamada Mareykanka ayaa duqeymo badan ka geystay toddobaadkan gudihiisa gobolka Mudug waxaana ay sheegeen inay ku dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan shabaab. guud ahaan daawadayaal waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad intaynu mid lamida ku kulmayno nabadgelyo. ku soo dhawow warqaad press haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like saar siina share garee haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga aad baad u mahadsantahay.